kusoo dhawaada warka galabnimo caalin sida media fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo hadda ka degay dhuusa mareeb isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey sagasaba ahaatee ra-iisul wasaare kheyr iyo madaxda maamul goboleeda dalka ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada dhuusa mareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug isla markaasina dhowaanba halkaasi ka furmaya shirka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyre madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed madaxweynaha ayaa ka qayb geli doona wejiga labaad ee shirkii dhowaan madaxda shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ku dhex maray magaalada dhuuse mareeb madasha dhuuse mareeb waxaa ka maqan madaxweyne axmed madoobe iyo booqasho uu ku joogo magaalada cadaado kaas oo la filayo inuu caawa soo gaaro caasimadda halka madaxweyne dani la rajaynayo inuu berita soo gaaro magaalada dhuuse mareeb si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba ugu dambeyntii berita ayaa la doonayaa inay isku wada kulmaan halkaas isla markaasina is arkaan muddo dheer kadib waxaa kulmaya madaxweyne farmaajo iyo saciid dani sidoo kale muddo dheer oo khilaaf hareeyay waxaa kulmaya madaxweyne farmaajo iyo axmed madoobe isla markaasina lama oga shirka waxuu kusoo dhamaan doono hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali kheyr ayaa goobjoog ahay iyo madaxweyne farmaajo oo qorshihii shirkaasi jeebka ku wata dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday xudayfi daa-uud yuusuf maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xudayfi daa-uud yuusuf ibraahim oo lagu helay inuu ka tirsanaa al-shabaab sidoo kale qarax ku xiray gaari yaalla magaalada muqdisho ninkani ayaana ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen xilli uu qarax ku dhejinayay gaari hor yeelay meheradda ganacsi oo ku taalla isgoyska soobe qaraxan ayaana waxyeelo nafeed geysan xudayfi ayaana 25-kii Noofeembar ee sanadkii tegay lagu soo wareejiyey xarunta dembi baarista ee Nisa wixii intaasi ka dambeeyey Nisa ayaa baaritaan dheer oo la xiriira shaqadeeda ka gudubtay wax ayna horaantii bishii saddexaad ee sanadkan kusoo wareejisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida xafiiska ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysane xudayfi daa-uud yuusuf loo gudbiyo xabsiga dhexe ee garsugana halkaasi ku ahaa baaritaan kale oo uu xafiiska xeer ilaalinta ku go-aaminayo horgeynta maxkamadda ayay halkaasi ka bilaabatay waxa ayna ugu dambeyntii ka codsadeen garsoorka ciidamada qalabka sida in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah xudayfi daa-uud yuusuf 20-kii Juun ee bishii ina soo dhaaftay 5 cisho kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in la fariisto garmaqalka eedda ka dhanka ah xudayfi waxa ayna maxkamadda ogolaatay 25-kii Juun ee sanadkan aan ku jirno dhinacyada dacwadda oo ugu horreeyay xafiiska xeer ilaalinta ayaa la siiyey fursadda ay kusoo bandhigan ama ay kusoo bandhigi karaan caddeymaha dembi muujinaya ee eedaysanaha maxkamadda hortaagan sida uu qabo habraaca sharciga ee dacwadda muumin xuseen cabdulaahi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sheegay in eedaysanaha lagu soo qabtay isaga oo falka gacanta kula jiro halka qareennada ay ku doodeen in loo naxariisto maadaama ay tahay shaqadiisii ugu horreysay ee ku fashilmay cidina aysan wax ku noqon marka laga reebo burburka hantiyadeed ee soo gaaray ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah xudayfa daa-uud yuusuf ibraahim sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare xasan nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib islamarkaasina haddii uu waxyaabo caddeyna keensado halkaasi dib loo furi doono hase ahaatee 15 sano xabsi ciidan ayaa lagu xukumay dhinaca kale shaqadii maxkamadda sare ee dalka oo dib loo furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed ayaa sheegay in maalinta beri oo 19-ka ku beegan dib loo bilaabi doono garmaqalada dacwadaha madaniga ahi oo in muddo ahi hakad ku jiray xanuunka caabuqa 19 dartiisa waxa uu sheegay in garsoorka iyo bulshada loo adeegayo laga rabo taxadar iyo feejignaan dheeri ah oo soo ilaaliya badqabka shaqaalaha iyo bulshada loona xakameeyo faafidda xanuunka caabuqa 19 isla markaasina qof kasta oo halkaasi imaanaya la doonaya inuu asigoo badqaba yimaado isla markaasina taxadarsan si kastaba haatee maxkamadda ayaa la furayaa berito askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax xoogan lagu xasuuqay isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya sidoo kale axmed madoobe oo ka degay magaalada cadaado isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey hase ahaatee axmed madoobe oo isku ballaarinaya galmudug
ayaa madaxweyne farmaajo oo ku wajahan magaaladaasi qabanqaabadiisa ayaa socota. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee meelaha fogfog laga xago ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadaasi ay ka tirsan kuwa Burundi lagula bartilmaameedsaday deegaanka Buurane, isla markaasina qaraxaasi lasoo sheegay in khasaare xooggan uu gaarsiiyey. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay rasaas xooggan ay fureen ciidamada AMISOM, balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay. Sida la xaqiijiyey ilo deegaankaasi ku sugan dadkii shacabka ahaa waxba soo ma gaarin, maadaama qaraxa markii lala eegtay ciidamada AMISOM ay rasaas xooggan fureen, isla markaasina wax shacabi lasoo warinayaa inaysan waxba gaarin. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxa lala eegtay ciidamada Burundi ee AMISOM ee ka tirsan inuu kasoo gaaray khasaare xooggan oo kala duwan isugu jira, oo sidoo kale isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waliba si rasmi ah loo xaqiijin. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay inay ku dishay ugu yaraan ilaa 2 askari kuna dhaawacantay tiro intaasi ka badan, maadaama ay sheegatay isla markaasina ay ku faaneen. Taliska AMISOM weli wax war ah kama soo saarin qaraxa lala bartilmaameedsaday ciidamada kala howlgala ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama markasta ciidamada markii qarax lagu fuliyo ee ciidamada AMISOM khasaarahooda hoos u qarsadaan, isla markaasina marnaba aysan la wadaagin warbaahinta madaxa bannaan. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ee ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee, deegaanada Hirshabeelle ayaa inta badan ciidamada AMISOM si weyn loogu xasuuqaa, maadaama inta badan loo galo dhabbaha isla markaasina qaraxyo toosa lagu fuliyo iyo weeraro. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay soo faahfaahiyaan ama ay ka hadlaan AMISOM, dib ka daawacan sida media. Dhinaca kale, Axmed Madooge oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaada asiga iyo wafdigiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooge iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo duulay garoonka diyaaradda ee magaalada Garowe ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Cadaado. Ee maamulkaasi galmudug Axmed Madooge iyo wafdigiisa la socday waxaa si heer sare leh magaalada Cadaado ugu soo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan maamulka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, isla markaasina si weyn laga dareemayey soo dhaweyntiisa. Dadka soo dhaweynayay madaxweynaha Jubbaland ayaa kor u hayay sawiradiisa calanka Soomaaliya iyo calanka astaanta oo ah maamulka Jubbaland, waxa ayna dadku ku dhawaaqayeen erayo soo dhaweynahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Cadaado, waxaana kadib uu sii ambabixi doonaa magaalada Dhuuse Mareeb uu ka dhacayo shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka, isla markaasina arrintaasi xasaasi ay tahay. Ishana waan ku haynaa. Isla Dhuuse Mareeb ayaan ku jirnaa haydhanka kale. Ammaanka Dhuuse Mareeb oo aada loo adkeeyey madaxweyne farmaajo oo kusoo wajahan asiga oo qorshihiisa cakiri doona shirka jeebka ku wata, ammaanka Dhuuse Mareeb ayaa lagu soo warramayaa in saaka si weyn loo adkeeyey iyadoo ciidamada dheeraad ahi la dhigay jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu Dhuuse Mareeb uu maanta ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo gelinka dambe ee galabta sida la sheegay. Sidoo kale, qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee soo dhaweynta madaxweynaha ayaa laga dareemayaa halkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee dalka khilaaf xoogan oo ka jiro. Lama oga natiijada kasoo bixi karta shirkaasi oo si fool ka fool ah ayay isaga hor imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo in muddo ay soo fadhiisan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayo dhammaadka sanadka iyo kan xiga ee 2020-2021, maadaama baarlamaanka uu soo horeeyo madaxweyne Farmaajona uu ku xigo. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo oo talada Fahad Yaasin jeebka ku wada ayaa halkaasi la tagi doono qorshihiisa, isla markaasina haddii ay halkaas kusoo wada heshiiyaan dalka si nabdoon ayay doorasho ugu dhacaysaa. Haddii madaxweyne Farmaajo meesha uu ku dhaga laga fuji waayane, dalka waxa uu galayaa qalalaaso oo ma yeeli doonaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka awoodda lahi.